السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليال كسود هذا برنامج كيني قيبتيسي أفراد وكما قاعديرا 1.5 برنامج كيني ما أنت وحنيسو بندقا يا أرين أو آدي آد عرس أو أنا كأنت قرآن كهذلني أو حدنا مرلبات أن سي قد بنينا برشد الصومالي أو سي قد بنينا إبعاد حستا dadka Soomaaliyeed awal iyo aakhir boorto dalkan ay leeyihiin dalka kaliya adduunka ay ku leeyihiin waa dalka Soomaaliya la yiraahdo laakiin sharcigi waayay oo dalalkaasi nidaamkii iyo qaanuunkii u deganay oo u saamixi waayay inuu sharcigi helo inuu waqti kaga dhumo meelaha taagtaagnaansho iyo qaxootinimo aan xuquuq lahayn daw ma aha in ay ma bil walba gacanta u horsanaato oo ay muxuu ay sadaqa ku noolaadaan ayagoo shaqo heleen waxbarasho heleen karaamo kale aan heleen ee iska joogan muxuu ah Yurub daarada dheer iska dhex taagnaadaan micno badan uma laha macnaha waxa way madaxweynaheeni wuxuu rabaa mar labaad inuu qabsado oo wuxuu ku leeyahay dadkii uu tuugsanaya jaal madaxweyne waxaan rabnaa inaan ku weydiino maxaa way adiga waxa ku nooshay anaku waa tuugsanaa shaxaatiina nahay tuugaan nahay waxa rabtaa inuu tilmaamo laakiin adiga waxa suubisid oo fiican wadanka Soomaaliya oo suubisid hadeertan ma noo sheegi kartaa waxaad ogaartaa jaal madaxweyne Norway ama Europe Soomaalida joogta oo kaam ku jiraan oo negative-ka ama diidmada la siiyay ma tuugsanooyin laakiin dad badan qaar badan oo iyaga kamid ah waxa way qaar badan ku jiro oo jiran xanuun cudurro badan oo kala duwan oo tahriibka jidadka soo mareen maaragtay kula soo kulmeen marka jaal madaxweyne dad waxa jira diabeteska jirida sokorta macaanka qareerka waxa rabto ku tilmaamo daawadaas for example ninkii qabo jiridaas ninkii qabo aan waxaan dhihi rabay jaal madaxweyne ma u haysa daawo ninkaas ama ninka dhiikarka qabo dhibaatooyinka iyo hoogga iyo dhaca wax kasta oo la soo kulmay tahriibka ilaa oo Yurub ku soo gaaray Yurub markuu soo gaarna kaam meel uu ku neefsado guri oo ku hooyda oo helay guriga ku hooyda oo ka helay waxa leedahay ka soo bax ee soo noqo tayib adiga ma u haysa jaal madaxweyne daawooyin ma u haysa ninkaas ama shaqa u haysa ama program inta korona ku sheegno waxaan ku dhahnay jaal madaxweyne ma anficisa inaad qofka iska soo bax ma ahan program inuu sameeysid waa programkaadi muxuu yahay hadii aad leedahay magaalada xamar dhaxdeeda waxa degan 3 milyan xukun federaalna waa sameeynayna dadka xamar degan wax ma ku laha meesha shariifuna wuxuu ka xanaaqsanay wuxuu dhahay ninkan waxa way magaalada maana cadii inuu ka baxo tuugnimo ku soo galay baba adduun qasay shariifka marka waxa waaye markasta waa xanaaqsan yahay wuxuu ku xanaaqsan yahay dhibaatooyinka wadanka uu soo bandhigta maalin kasta wali waxa si leedahay jaal madaxweyne aniga waxaan ahay madaxweynaha kaliya hadii 4 sano kale loogu daro inuu oo ma aragtay يعني نظام fiican aan sameynaya federaaliga waa fiican yahay jaal madaxweyne xamar dhaxdeedii waxa lagu sameeynaya hadeertan heer waxa la gaaray ama loo dabaaldegaya inay la suubiyo book qoray luqada mayga may arti may ka eri hada maqashay adigna waa ogtahay taas macnaheed federaalnimada mise kala go'itaan waa hala kala guuriyo wadanka halo safiican wixii go'san ma aragtay wax bayaan ka reebin meesha waxa la soo istaagtay joohar aanu faalinay bas yani kaana Soomaali dhan joohar ku soo koobtay jaal madaxweyne waxaan rabay tan saddexaad inaan ku sheega ciidamo oo aqalka guri Soomaaliya Soomaaliya kamid ah waxa soo wacay barnaamijkeen waxay dhaheen waxba ha u reebin taasna waxay ku cadeynaysaa dadka dhinaca joogan hata ku marabaan maxaa dhacay aqal xumaa ku gaartay ila heer ina dadka jeebabkoodii soo fargashtiin dadka waxaad ku tilmaamaysaa toogsi طيب adiga laba bari ama 3 bari ka hor waxaad ku tuugtamaysaa adduunweynaha waxa lahayd hana caawinaan because maxaa dhacay abaara dhacday wadankeena waxaad ogaanaysaa dadka negative-ka haystaan ama diidmada haystaan oo jiran oo jirooyin kala duwan qabaan masaakiinta waxay ku nool yihiin hadeertan yani wajigooda meel ay ku qarsadaan laakiin waxaad ogaanaysaa meelaha adiga aad ku tuugtamaysid oo aad leedahay adduunweynaha nagu caawinaan meelahaas inay ka imaadeen dad kamid ah ee shaqo lahayn waxba lahayn investing dhan lahayn mashaariic dhan lahayn adiga le waay marna waxa leedahay waa adiga tuugsanaysa marna shacabkaadi aad waxaad ku tilmaamaysaa inay tuugsanayaan marka jaal madaxweyne waxa rabnay dadweynaha aad soo rabtid inaad soo celisid oo aad leedahay wadankooda dhismihiisa ka qayb galaan wadanka hadda adiga u tuugsanaysid aad leedahay abaara jirta dadkaas hadda loo celiyo tuulooyinkoodii mise waxa leedahay kulligiina xamar ku soo noqda xamar iyo deeqi marka yani shariif gurigiisina qaata
shariifuu ka warna arrintan حسن شيخ وحنا هيا مجرو أمة بنات نيجا بابي أسقوا hataa heer wuxuu gaaray shariif inuu meelo noo raadiyo meelo cusub هير غاتمو إن سوماليلاند وحن ربا حبضا سينا جوجيان حتى يجوجي وهي ولا حساب تمنا لولا wallahi shariifo waanu fikri ka war anaka horta heer xamar diinay markano adiga aan ku raacsanay shariifo maxaa dhacay mataqana laano boosa noo raadinaysa laano ninkan magaalada waa buuxnooya guriyeen yani aan leedahay adiga waxa ku dhashtay mukulaal iyo timir iyo barambara waxa ku dhashtay adhiisi guri naftirkooda alaskaaga daw imaana ba hatta waxa jiro shariifo nin oo la taliyihiis wuxuu yiri wareer xamar hadina yunuka dijeeni aadi aad isu shaqeynoo ya labadan beri waxaan sameeyo aan kasilaahay lama good hadii oo golaha baarlamaanka hadii siyahay konton iyo lix yani konton iyo afar hadii lama good macal rimorkiis ay qaateen lamadan kursi loo daayay akhay intaan dhan aad ma fahmin dadkan waxay wataan xoog iyo xaraanti iyo feerlaab waxna ma xukumeena waxna ma wadeena man nool xukumaay waxna ma nool sameeyay anaka qasina taasi joogan kan waa ku dhaarteen aan isbaabiin amalno qof iyo naga herin marka walaalayaal waxa ogaanaysiin horta arinta oo sheekadan keentay waxa waaye heer Norway dadka Norway degan walaalayaal waxa ogaanaysiin Soomaali Maxamed meel alla meesha joogtiin dadka Norway degan waxa waaye dad oo badankoodii isku soo sheegay waxay dhahan kulligeena aan ku kulonna Norway ma fahamtay marka waxa way Norway markay isku imaadeen waxa way waxay sameeyaan waayeen kulligooda waxay noqdeen inay busy isku noqdaan busy waxay isku noqdeen mataqana waxa cadii yar oo dhakhtar ah ma sha Allah alee oo sharciga la ashtay wuxuu ku leeyahay innaga isku maqan aniga arintayda dawladda Norway waxay igu tiri waa lagu soo jaajus si cad bay igu sheegtay ma tihidnin Soomaaliya wallahi billahi hadalkiisa markano hal xaraf naaqis ama Soomaaliya Norway jooga badankooda ana ixtiraamay dadka fiican oo heer magaalka ah laakiin tuulo waxay isku haystaan mataqana zanga sheekada uu sheegay Qadaafi luuq ay isku fadhiyaan war heer waxay gaarsiin masaajidada dhaxdooda markano ay isku xantaan ee isku gooyaan waxay isku reebteen malaha marka waa la ogaaday inay dad oo daciifiin ay yihiin dad aad iyo aad wallahi dad aad iyo aad u daciifsan waa dadka Norway degan badankoodii anoo ixtiraamay dadka aad u fiican wiilal badanaa jiraan family badanaa jiraan oo ma sha Allah alayhum laakiin dadka generation ma ka dhigi kari laakiin waxa waaye dad aad iyo aad maaragtay oo u xun ajira oo Norway subhanallah isku soo sheegeen leedahay dhigtay isku soo sheegeen waa soo shooreen dhigtay wax isku soo sheegeen Norway aan kulun amal kulli meesha isku imaadeen Norway markaas ay isku goonooyin ilaa ay ka fahmeen cadaanka inay yihiin dad oo nothing war heer waxay gaarsiin inay isu jaasuusaan war shaqooyinka dhaxdooda isku jaasuusaan war walaalkooda shaqaysanaya ta marabaan war kan walaalkiisa shaqaynaya kan kala cunaa ya rasuulullah yani hatta yani masaajidku waa la galaa waa la tugtaa bas ka badan ma aano laga soo baxay wallahi billahi waxa isku qaataa seefaf hadii yaambooyin jir dad waxa jooga Norway hadii ay ma aragtay rizqa loo dhiib lahay wallahi dad badan ay baabin lahayn walaalayaal waxa ogaanaysiin yarkan dhakhtarka ee soo sheegay yani ama injineerka ah wuxuu soo sheegay waxa way hadalkiisi hal xaraf oo ka maqan malaha ilaa heer cadaanka ogaaday inaan dad useless aan nahay oo waxba ka aqoonin la diin wala adduunyo wala dadnimo wala wadaninimo wala xuquuqnimo war wax la isku caawina malaha waa la socona waa la isku gooyaa war kulligooda interest ka fikiraan yani interest waa bas qof kasta jeebkiisi war heer Soomaalida heer waxay gaarsiin hadeetan Soomaalida hore waa halgami jireen iigoodi markanu idaadan jireen calashaan beledka iyo wadanka iyo ummadda hadeertan waxaas ma jirta aba qof kasta wuxuu ku fikirayo horta qabiilkayga ku leeyahay wax migaa jira amal qof kasta kan kala cunaa heer waxa jirtay Soomaalida yani albaabkoodi Soomaaliya haduu yahay waa isku garaac jiray hadeertan ma jirto saaxib qabiilkee taa ka hor iimaanayso waxaas dhan waa laga tagay marka anoo sheekada ku dheereenin ilaahay ma aragtay intii dhibaato qabto Norway joogto ina ilaahay ma aragtay garabkooda ilaahay galo oo caawino ilaahay rizqoodina boqol ilbaab ugu soo furo Norway ka tagitadeeda ma aan rizq xirme waa khair ilaahay inuu asa an takrahu shay'an fa huwa khairun lakum alhamdulillah marka jaal madaxweyne xoogoor ma aragtay dhiig isku yaal isku xushow isxirxir
لانه موسوفيني wuxuu kugu sameeyay waa ognahay madaxweynaha taa heer waxa gaarsiisay madaxtooyada Soomaaliya markii la salaamay in geesgees loo salaamo iyo dumarkaba wajeer dhib ayay ku ahayd wajeer dhib ayaa mid reesdo wajeer dhib ayaa mid reesdo ayay ku ahayd markii lagu daro taa ayada ah lagu daray inaad adigu waxba ka qaban weyday dadka madaxweynaha u ahayd oo meesha la yiraahdo Jubbaland maamulka qaabkaad u dhisi rabtay aniga adigu isku ciidan baan ka ahayn xagga diyada iyo muxuu ahaa midnimada Soomaaliya maana wada fushanay Soomaaliya waana lagu jabiyay waana lagu adkaaday lagu daro dhul samareed galmudug markii la dhisay waa ku guuleysay weyday waan isaga soo tagtay intaad kari weyday lagu daro beledweyne oo aad ka soo jeedo deegaan ahaan magac ahaan abti ahaan madaxweyne ahaan iyo baa u dirtay waa ku guuleysay weyday madaxweynayaashaadii hadda waxa looga yaray adigoo taagan meesha la yiraahdo muxuu ahaa dunida looga yaray shacabka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin barnaamijkan inaad ka bixi karin suurtagal ma tahay aan ku ducayne inaad tiraahdo waan iska casilay musharaxnimadii oo madaxweyne kala maasano isbuucan waan soo bandhigaynaa musharrixiin waxa waa nin magac miskiin ka ah ma ahan nin la yaqaan waa oo aan marka waxa waaye aabihii qaranka Soomaaliya dhalay ninkan waxa isku leeyahay laakiin waxaan ku koray oo elementary-ga secondary-ga iyo aan ku dhigtay magaalada Xamar yani waxa waaye jaamacad ma galin waa lagu tahay yani waa lagu dhiibi xoog dalka lagu dhiibi wax kasta lagu dhiibi 6 sano wadanka Soomaaliya adoo dhalinyaro ah xoog iyo xukun iyo wax kasta haysta wax waa u sameyn waas adoo duqoodi oo aqliga ma ogi soo noqday aanu imaatay waxa rabta hadda inaan xukuntid ma soconahay sheekadas ma soconi horta dadow iyo maqluusin ma soconi sheekadas no ma soconaysa horta ko waxa ogaanaysa magacaadi sheekhna ma ku jiro shariifna ma ku jiro xamar wax ma ku yaal markaas horta magacaadi inuu sheekh ku jiro iyo shariifna ku jiro fiiri horta dadka markay madaxweynenimo soo sharxayaan ana wax ku sheegay waxa waay madaxweyne markii soo sharxay ninka amal loo hadlaa واجعلها ولي دينتا جامعة أو جوردن لو سنة associate شريعة إسلامية كقاتي مركز سنة واقع سنجري دينتنا آدم أوبرتي يسون هذا يا الله يطلع من دبي وما قشنو وحقو داي سان وسول بسو ترتيب هاي سوالين شهاده وحاسو قادنيسا لدهاي الجامعة الإسلامية كل قدوة وطنيا كل حمر واحد جوا كهوريان أبا مصلحة ومقلوصة dadka dhan xamar joogan jaamacada islaamiga kasoo baxay meesha ahaataba marka saan hada usul bistid waxa waaye magacaada sheekh ama shariif dhinaca simir waxa dhis awooy shanaad waaye sheekha usul gelina amalna waa soconi laakiin filmkan oo hadda la ku yani waa soo sameena waa soo habeena ma soconay zaad saan hada ahaan wax meesh mugu yaala daawadayaal horta waxa waaye qaybtan waa qaybtii ugu macaaneed meeshan barnaamijkeena maanta wuxuu nii soo bandhigayaa dhaqaatiir badan Soomaaliya si u dhacday dhaqaatiir badan soo baxeen oo ku beec mushtareen lafaha bini'aadamka laakiin dhaqtaradeena maanta aan soo bandhigeen waxa way dhaqtarad oo professional ah oo noo soo bandhigtay habka ma aragtay yani dumarka hooyooyinka loo daaweynayo marka ma sha Allah walaashin waxay soo baratay cilmigeeda Ilaahay u sii kordhiyo marka waxaan soo bandhignaa barnaamijka horta xogoor aan aragnaba niikadan hadda soo bandhigi doono aad waxay ugu sii fiican tahay markaad foolanaysid aad u sii sameeyo ku fiican tahay gabadha inaysan is adkaynin waxay ni leedahay ha is adkaynin caadi iska dhig ha is adkaynin ha is koginin ha is waxaynin tartiib jirkaaga dabci niikadaana ha ka qayb qaadato fooshaada waa in marka maskaxa aad ka samayso waa sii jeesanayaa saa iyo aragtiin saa markaad ahayd
marka waxaan u maleynayaa casharadeeda dad badan aa ka faa'iiday dadkaasna bal aan aragna baro dadkan way brooween wax yar dad oo waxaa waay iig naftigooda 3 wiig lee qaateen duruusi badan ma qaadin casharadu waa ku yaraayeen ma fahanteen bal kan saddexaadna aan aragna horta saddexdoodii way dadaaleen maasha allah laakiin baaq waxaan u diraynaa jaala madaxweynaheeni waxaan ku dhihi rabnay jaala madaxweyne waxaad u baahan tahay horta dhaqtaradan camal ma aragtay inaad wadatid oo xamar aad geystid iyadaa waxaa u baahan daash xoosh shabag inaad u xirtid ma aragtay aad dad usoo aruurisid dadkaa ku ciyaaraan leanno iyada camal waxay noqon kartaa wasiirad waa ogtahay wasiiradda dhaqaalaha wasiiradda caafimaadkaa ka dhigi kartaa haddee khaasatan weli hataa heer joohar ee tahay ra-iisul wasaarada u dhiib leanno noocaan camal aan anfacaya laakiin bini aadan masaakiin ah dhibaataysan guryahoodii oo balaayadoo dhan laga soo dhacay oo kaamamka maaragtay ku jiraan oo sharci loo diiday oo daawadaas keli ah uu ku joogo yurub adigana aad rabtaa inaad ka qacelisid oo aad bahdishid taas waxay tahay sharaf xuma ay ku tahay jaal madaxweyne waxaan u malaynaa baaqiin inuu kusoo gaaraaye waanu ku mahadsan tahay laakiin waxaa sii ogaanaysaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxaan ku aragnay xamar dhexdeedii inay dhibaatooyin noocan ka jirta dee waa dad walaalahay ah ilmahaygii ah agoon ah waxa aan saraakiisha u nahay oo aan u shaqayno oo aan u dhimanayno oo aan naf iyo maal iyo fikir iyo wax kasta aan u samaynana ayaga weeye haddana derisay nala yihiin intaa ka suko waxaanba dareemayaaba caawa haddii meel ay xanuunto berri ama 2 beri ka bacdi aan kuwaan u imaado waxaanba dareemaaba inaan caafimaaday marka hore waxaan salaamaynaa gaanshaala dhaxa oo maanta oo dadaalay oo wax weyn suubiyey ciidamadeennii soomaaliyana oo insha allah ay noociisa camal noqdaan badankoodana aan ogeyn asagay camal ay yihiin hadeertaanba waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay qof alla qofkii yaqaana gaanshaalaha dhaxaas inuu oo noola soo xiriiro lambarkeeni waa kan waxaan jeclaan inuu noola soo xiriiro waxaan rabnaa barnaamijkeeni inaan lacag u aruurino oo ma aragtay aan ku caawino anakan waad ku mahadsan tahay gaanshaale waana ku mahadcelinaynaa gruubka barnaamijkeena dhan oo kusoo salaamayaan qaybteena waxaa waaye saddexaad waa qaybtii su'aalaha oona su-aashii ugu dambeysay isbuuci hore aan soo bandhignay oon dhahnay magaalada qasac dheer gobolkee ee ka tirsan tahay soomaaliya waxaa ku reeyay wiil oo lambarkiisa aan hayno wuxuu joogaa magaalada cadaado oona ku reeyay su-aasha jawaabteedii waxaan u malaynaa dad badana waxay u malaynaa inaan kaftamayno waxaan waa serious su-aalaha anaka dadka jaa-isada waa bixinaa waana ku mahadsiyin dadka noola soo xiriiraan laakiin maanta waxaan ugu reeyay wiil cadaado joogo oo hadeertaan inaan la xiriirno aan rabna telefoonkiisaan garaacaynaa alo asalaamu calaykum waraxmatullah وعليكم السلام ورحمة الله. أخي أنا كوحان هاي دتكي جروبك وذي برنامج 1.5 هذا حسوس أنت. ولا لا ولا الوحان ربنا إنا نكون شجنا إن أذكريسي برنامج سؤال شيء وجود بيسي أنا هت مجال قصع ديرة قبل كي كمت هاي سوماليا. marka magacaadi iyo waxaan rabnay inaan maqalno oo aan ku barno aniga qofka barnaamijka khadima ahay bal hadda awoodid magacaad isku soo sheeg anakana hadda waxaan duubaynaa barnaamijka magaca cabdiwahaab axmed cumar magaalada ka soo wacaysaa magaaladee aad degan tahay عدادو ما شاء الله اوكي عبد الرحمن سوما ما قاعد مسا سبع من الله يا عبد الوهاب اوكي عبد الوهاب برشون اكسن waxaan ku hambalyeynayna ina barnaamijka adiga ku reysay oona
oo ana jaa-isadaas aa leedahay bisha koodeeda aa qaadanaysa wakaalada touch aa ka qaadanaysaa $50 waana ku mahadsan tahay intaad noola soo xiriirtay insha allah bisha koodeedna lacagtaas way kusoo gaaraysaa wakaalada touch lambarkaada ayaa lagugu soo shubayaa lacagta okay akhi salaamu calaykum so waxaan rabnay inaan ii sheegno walaalayaal ina su-aal lahayn isbuucan xalqadan leano lacagtii anaka aan bixin lahayn $50 waxa waaye kontonkii cabdiwahaab hadda qaatay iyo kontonka isbuuc kale aan bixin lahaynay waxaan samaynay ina korneelkii oo caruurta lacag siinayo uu aruurinayay ina abaalmarin oo lacago badan kalena aan ugu darno abaalmarin inaan aan ugu dhigno korneelkaas ilaahay garabkiisa ha qabto ilaahay ha caawino waxaan jeclaan lahaynay qof alla qofkii yaqaano korneelkaas inuu lambarkeeni halkaan noola soo xiriiro anakana waa u mahad celinaynaa waana ku mahadsantihiin waa inuu isbuuc damba iyo kulan damba asalaamu calaykum Talada ka halaaday ogaawe, kugu kaligaa